halka aan taaganahay ayaa waxaa ka dhacay aad weyn. waxaa la sheegay shan qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen, dadka qaar ay shilayaan, qaarna waa dhaawac, qaarna waa dhinteen. ayaa la taaganahay dadka shan qof oo ka mid ah dadkii ugu soo horreeyay. Sheikh Tawfiq Sarow waa dhowa cabdixakiin, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. gabdhuhu Kaarmeel iyo adeeg bay ka yimaadeen, marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday ayaa waxa weeye kor maray gabdhaha. shantaba waa dhinteen gabdhaha, ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiso. saddex isku famil kiihiin waxay sababsadeen waddada iska marayeen, nin tuuga ha la sheegayaa, hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan. oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. marka sidaasa dhimasho ku dhacay. mana kulanteen waalidkii? waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan, inkastoo weli aan biliiska biliiska usoo soo disideen magacyada, laakiin shanta gabdhood waa la xaqiijiyay inay dhinteen. walaal, aniga horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruur ah ama shan qof oo Soomaali ma inoo dhihin in baabuur ku dhacay oo ay dhinteen Kaarmeel agteeda. waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin, biliiskuna waa soo wacay, saraakiin Soomaali ay soo wacday, iyomana ay sheegeen Soomaaliya, laakiin ilaakaa dhin baa ka dhacay. waan idin laba saac ka hor baan idin dib ku dhacay. qoysaskii waxa la kulmay kulli waa Soomaali. dhimashadu ma hubno oo biliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. qaar waxay leeyihin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihin afar baa dhimatay. waalidkii baa kala joognaa, meydkii waa yaalla, hadda la qaadayaa. baabuur la caysanayo ama isku u ordayay ayaa ku dhacay, oo ilmuhu qaar ka mid a graduation bay ku jireen, oo hadday graduate gareeyeen, oo jaamacadaha Augsburg iyo University of Minnesota iyo jaamacado badan baan qaatay. gabdho fiifiican oo wanaagsan oo qoysaskooda yaqaano sharafle ahaayeen. moolkeeda ka yimaadeen, moolka Soomaalida Kaarmeelka ka yimaadeen. xilligii graduationka lagu jiraa oo kala jibinta ama jaamacadaha ama iskuulaadka, kulli waalid baan ahay. waalidkiina waa soo naqaanaa, dhaxaluhu waa nahayaa, ma naqaan waxa dhacaya habeen kasta. marka de accident baa dhacay, gabdhahaasoo jaamacadoo dhamaystay oo jaamacadahoodii hadda gelaya, ama qaar ay yihiin class-ka labaad jaamacadda, qaarna hadda ay ka high school jaamacada gelayaan. xilligii ugu farxad badnayd ay tahay waalidka, ayaa hadda halkaa waalidkiila joognaa. wallaahi xanuunka caawa ka dhacay Minneapolis soddon sano ayaana kumeyti ku shaqeeya kuwaay weligay ma arag xanuunka noocaas. xanuun aad u xun baa dhacay caawa, oo ilaahay u qadaray, oo aksiran ah cidii dhibkaa geysto ku dhacday gabdhahana waa la hayaa, way noolyihiin kuwaas. lama yaqaan waxay yihiin, qola waa qola cararaysa, waxka cararaysa ma naqaan. gabdhahana soo adeegtay oo asxaabtoodii walaalaha oo saaxiiba ah oo wada socda ayaa dhibkaa ku dhacay. waxaan ku tacsiyeynayaa intii waalid ah iyo ehel iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka muslimka ah iyo dadka reer Minnesota oo dhan nooc kasta ahaadaan geeridi caawa ku timi mustaqbalkeeda. caawa oo xabiib iyo waxaan noo sheegay macarab aad iyo aad ayaan ugu xumahay. hooyooyinkii ayaan aamusin laanahay, gabdhihii la dhashay baa jooga, wiilashii la dhashay baa jooga, habaryahood baa jooga, eedooyinkood baa jooga. communitygii culimmadii hadda aan la hadlaysay anaa wacay tawakal, ilaa toban qof culimaa waa wacay, xilli dambe ahay sheekh aanaan helay. ilaahay khayra qabo, ilaahay intaa qabo.